walaal shaqaan ku haya maanta aad ka ceeshi doontid kana dhargi doontid marka ay hoob waxa rajaynayaa in aad iga qabasho aan idiga diidin meesha buurta gacan libaax inaad kaga dhawaaqdo urur islaamiya oo shariicada islaamka dalka ku soo rogaya ee diintana ku xukumaya laakiin iimanka wixii gaara cid baa iminka ku calaamadsan cidii haddaan iska reebin wixii gaarayaga aan u haysanaa taa inanka ku dhacday haddii aan wax laga qaban inama kale ku dhici doonta kulan warbaahinta magaalada burco si wada jir ugu qabteen madax dhaqameed odayaal iyo waayeel ayaa ka hadlay aftuub ay sheegeen in magaalada burco lagu geystay axmed saciid axmed jaaro kamida dhalinyarada qoyaanka ay ku nool magaalada burco odayaasha cuqaasha iyo waxgaradkani ayaa aftuubkan ay sheegeen in loo geystay axmed saciid jaar ku eedeeyay xukuumadda soomaaliland gaar ahaan wiilka uu dhalay madaxweynaha soomaaliland ugu horreyna axmed saciid axmed ayaa ka warbixiyey qaabkii loo aftuubay iyo sidii loola dhaqmay magacaygu waa axmed saciid axmed burco jooga saaka baaro toddobadiiyo barkii subaxnimo markaa kasoo baxay xaafadayda ayaa waxaa ii istaagay gaari wantana oo beer soolmadow xidhan meel xaafadayda u dhow oo jid caddaan soo raaco gaarigaasi sheekh soo fuula ku sii qaadna buu igu yidhi waan raacay maadaama aalaaba gawaadhida meesha maraya ay sii qaadi jireen gaadhigii shirkii dambe markaan fuulay in yaraanu socono ayuu leexday saddex nin shirka hore saaran iyo laba nin oo dhinacayga saaran ayaa bistoolada igu soo jeediyey waxay igu yidhaahdeen sheekh sii jeeso muraayadana eeg muraayaddii markaan eegay ayay igu yidhaahdeen kiishkaa madaxa gasho moobiladaadana iska xidh kiishkii markaan gashtay moobiladiina xidhay ayay dhaqaaqeen ku dhawaad labaatan daqiiqo ayay magaaladii wareejinayeen labaatan daqiiqo kabacdi waxay geeyeen guri gaydhle gurigii gaydhka lahaa inankii xagga hore taagnaabaa iska furay waana la geliyey guriga gaydhkiisii markaanu taaganay bay yidhaahdeen iska fur sheekh shabaga kugu xidhan kiishkii markaan iska furay waxay yidhaahdeen isteji wax dhibi ma jiro waa ciidamadii dhar cad ahaa ee qaranka wax yar baanu kaa doonanaa waxaana ninkan baa kuu faahfaahinayee la hadal kabacdina erfoonay soo saareen erfoonadaasi dhagaay geliyeen erfoonada nin baa ka hadlayey ninkaasaa yigu salaamu calaykum calaykum salaam walaal axmed saciid axmed soomaaha walaal waa isagii baan ku yiri waa kuma wuxuu yiri walaal waa maxamed waxaan ku yiri maxamed kee wuxuu yiri maxamed muuse biixi weeye haa walaal soo dhow baan ku yiri waa iskala kaftamay wuxuu yiri walaal waa ku garanayaa axmed saciid baa lagu rahdaa inaad burco ku nooshahay dhalinyartii waagii 2006 maxkamadihii islaamiga ahaa aaday inaad ku jirto waa lay sheegay inaad nin asxaabulciyaala tahay oo iska duruufaysan sariflayar furtay 15 million ugu jiraan xalay ay ugu jiraan 15 million ii dahabta iyo marka laysku geeyo zaadaba ay ugu jireen 15 million wax la wareejiyo oo lagu shaqeeyo aanay ahayn waa ku ogahay walaal shaqaan kuu haya maanta aad ka ceeshi doontid kana dhargi doontid marka ay hoob waxaan rajaynayaa inaad iga aqbasho aan idiga diidin waxaan ku yiri waa si wacan aan kuleya waxay tahay shaqadu wuxuu igu yiri walaal waxaad samaysaa waxaad tegaysaa magaalada sheekh waxaad ku degaysaa hodheel la yidhaahda xaashi baarow shan nin baa kaa kaxaynaya meesha shantaan nin waxay ku geynayaan buurta gacan libaax meel u dhow shantaan nin markay ku geeyaan buurta gacan libaax waxaad dhar iyo qalab bay kugu wadaan dharkaa iyo qalabkaasaa xidhanaysaan shir jaraa'id baa qabanaysaan kaamirooyin bay wataan shirkaa jaraa'id afar qodobun baan kaa doonaa inaad ku dhawaaqdo meesha buurta gacan libaax inaad kaga dhawaaqdo urur islaamiya oo shariicada islaamka dalka ku soo rogaya ee diintana ku xukumaya qodobka labaad waa inaad bayco la gashaa oo sheegtaa inaad ka tirsan tahay ama hoos tegi doontid daacish iyo xarakada kaa doontidba qodobka saddexaad waa inaad sheegataa howlgalladii jabhadda gacan libaax ay ka fulisay somaliland si gaara qodobkii ahaa hay-adda halo trust gawaadhideeda lagu kaxaystay waa inaad tiraahdaa annaga ka dambeynay gaalaanaanu gawaadhideedii ka qaadanay qodobka ugu dambeeya waxaad samaynaysaa madaxweynaha murtad baad ku tilmaamaysaa waxa la shaqeeyana murtadiin baad ku tilmaamaysaa inay diinta ka baxeen sidaa liyaajligeedna in lala dagaalamo ayaad iclaaminaysaa intaa markaad dhamayso sheekh baad iska imaanaysaa abaalmarin baanu ku siinaa abaalmarintaasi laba nooc weeye adaana optionka kala dooranaya inaanu baasboort faransiisa kuu samayno iyo inaad $100 aan ku siiyo waxaan ku yiri niyow baasboorkaasi wuu adag yahay
boqolka kuna doorba fudud ee kaasan qaadanaya waxay igu yiraahdeen okay waxa ku yiri maxaad marka ka rabtaan waxay igu yiraahdeen iyo jabhada ayaa si kale lagu la dagaalamaa aan jirin marka dawladda faransiiska ayaan ka codsanay inay naga caawiso jabhada naga soo afjarto marka diyaarad bay nasiinaysa diyaaradasa lagu duqeynaya ciidamada laga dejinaya marka ayagaanu siinayna oo clipkan tusayna marka inta yar fudud badno fulinaysa lacagtan waan ku siinayna waxa igu kalifay inaan aqbalo handadaadii iyo baskooladii lagu qabanayay iyo nimanku aan garanayn oo meel aan u raacatoona aan garanayn noloshaydana halis geliyay saali ajligeed baan isku furo oo yani nimankan horta ka bax hadhow markaad banaanka u baxdo dawa suurantiine meeshan kaga baxso ayaan u aqbalay inay ballantahay la galaan heshiiskaana la galaan.